xubno ka mid a jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK oo kulan iskugu yimid ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka shabeellada dhexe, waxaana ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in dagaalkaasi lagu joojiyo islamarkaana wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Beelaha baaqa loo diray ayaa baryihii lasoo dhaafay dagaal beeleed waxa uu ku dhex marayay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka shabeellada dhexe. anagu halkaan caawa isugu imaanay ka mudulood ahaan si aan uga gubanno una muujino shucuurteena inaan ka xunnahay dagaalka ka socda burdheere oo dad walaalaha ay ku dagaalamayaan, inaan caawa aan halkaan uga jeedino baaq nabadeed. Waxaa halkaan isugu yimid waxgaradka deegaankaas ka soo jeedo ama guud ahaan yacni dadkaas ku abtirsado dhow. Waxaan joognaa maaragtay sida uu sheegay magaalada London, waxaanahay jaaliyaddaas mudulood oo odakeenada. Waxaan ka gubanaynaa dhibka ka taagan meeshaas oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaan codsanaynaa in maaragtay ilaahayna ka baryaynaa in la joojiyo, oo ilaahay maaragtay aan ka baryaynaa inuu dhiiggaas ay joojiyaan walaalaha dagaalamaya. Laakiin waxaan ayidsanahay, waafaqsanahay sida xaaji cabdow hadda u sheegay aan ku dhannahay, magacaanyu waa beesha mudulood, Soomaali kale waa nala joogtaa ama waa noo dhowdhow yihiin, laakiin magaca aan ku hadlayno beesha mudulood waa oo ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waa gubannay, waana ceebownay dadkii kale meelaha fadhi ku dirirka ugu ma tegi karno, oo waxaana la leeyahay dadkiinna waa kan islaayo haaye, maxaad warka og tihiin? Midda labaad, haddaanaan reer UK ama London maanta aanna caawa waa beeshaas mudulood ku abtirsanno, waxaan aniga leeyahay oo qaar ahaan ula hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro beesha mudulood ama wasiirada ka ah ama agaasimo ka ah ama talis ciidan ka ah ee waddanka ka muuqda ee meelaha dagaalada ka socda hoggaanka ah dalkoodii dadkoodoo baaba'ayo meesha ka fiirsanayo, waxaan rajaynayaa ganacsato ha noqdeen, culimaaddiin ha noqdeen, saraakiil ha noqdeen, wasiirada dowladdaan ku leenaha ha noqdeen maarata maxaagaasimogooda dowladdaan ku leenaha, taliya ciidan ku leenaha ha noqdo, ama baarlamaanka xubnahooda ka ahaadaan, inaan lagu eegin meeshaas buurtirar ku dagaalamaysa labada beelood ku dagaalamaya mawcuda sheegi ma kare, oo annagoo dhiiggeenu daadanaya ishaali waxaan ka baryayaa inay gartaan oo ay la xisaabtamaan dowladda. Waxay ceeb ku tahay arrintan oo falxumo ku tahay dadka deegaanka jooga, ama ha joogaan heer shabeelle joor ha jooga ama xamar ha jooga, oo mas-uuliyiin leh oo culumo leh oo waxgarad leh, oo arrintan soo nanoqoto jirada cudurkaas soo nanoqoto daawo u heli waayo, horta ayaga falxumo ku tahay. Dagaal wiil ha ku dhinto maayo, wiil kuma dhasho. Marka siday odayaashii iga horreeyay hore ugu sheegeen, waxaan jecelnahay annagoo joogna meeshaan in ilaahay laga cabsado, dadkan walaalaha meesha isku dilayana lakala qabto, in dagaalkaas si degdeg ah oo aan shuruud lahayn in lagu joojiyo laga bilaabo caawa hadduu idin soo gaaro. Codsigan aan soo jeedayay majaaladii soo jeedayso waa mas-uuliyad naga wada saaran meel walboon joogno, in aan codkayna kor u qaadno oo aan qof yar, qof dhexe iyo qof weyn aan u wada duubanno si waxaas ay u joogsan lahaayeen. Odayaashii naga waaweyn ayaa ka hadlay meesha, kaliya waxaan ku daraa waxaa waaye dadka oo meesha jiro oo hadda hawsha gacanta ku hayo ka shaqaynaya nabadda, inaan dhiirigelino iyagana oo ay hawsha sii xoojiyaan si arrintan dadka walaalaha ah oo meesha dhib u kala gaaray oo dhimashadii dhaawac u kala gaartay aysan mar dambe usoo noqonin. Colaadda socota si loo joojiyo miidiyaha waa inuu ka qayb galo meesha, wararka xanaftan amba dhibaatooyinka laga faafiyo, in wixii xunna uu qariyaal rabaa miidiyaha oo colaadda sii hurinaayo, wixii dadka isjeclaysinaayo oo nabadgelyada iyo dib ushisiinta kaalmaynayana hadduu ahaa lahay social mediaha iyo hadduu ahaa lahay miidiyaha kale caadigaaba, waxaan codsanaynaa kambilow miidiyaha dowladda raadio muqdisho iyo SN TV iyo inta gaarka loo leeyahayba inay ka qayb galaan colaaddaas in la dhimiyo. Ka dhalatay ummaddaas walaalaha oo isku dagaalamaya bordheere oo ka tirsan degmada Cadale, waxaan cod dheer kula hadlaynaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, bishani waxaan la hadlaynaa hirshabeelle
وإن جوجيا أولادا مركو دياش نحن وحالك الرواء إن عدالتك حكميان هذه عدالتك حكميان وحصونا نغنى يا مالي أنا قوم مقع الصومالي تقهض لنا وحان موجينينا إن أمرالك إن مرنبا تقالدك صلى الصومالي أودان ولا لهن ولا بدلون أو اسكو الدقانة أو اسكو عيلة أو اسكو الطبع أيها بسهولين أيها إلهي كعب سنعي أيها اسدوراي أيها أنها شرفت أن مدلون أنا دوراي أيها صومالي دوراي دقالك إني جوجيانا كأطنينا باقا سمع في جيدنا يا وحان الله يا هاي ولا لا يا اسدلك اسكدافة معنا لي أقول كرا ودن كوهي وهي ستوصع لها الله دقائك بيش مدل يعلم الدينك إيه كان عصد طلع أما هو الله الليل عند قالك هاس لجوجيو قالك هاس لجوجيو مالكستو ولا سموه الفقسية دقالكو أوضا ما هذا وعنك الله إيه قال ماشا أوه ورق وجدين أباط لمنك مامولا بيرشابيل شخص إني وحكا قبطان أما يسروك بيان أيه إهد إني وحكا قبطان أيه إهد